horta cabdi raxmaan tareenka darawalka ma aha laakiin ma taqaanaan cidda darawalka ka ah ma taqaanaan cidda darawalka ka filaya xasan sheekh maxamuud baa ka darawal halay hotelkan maasoor munaasabad baa ka dhacday munaasabadaasi xisbiga wadani baa lahaa magacay dooran baa u bixiyaan laakiin xisbiga ay u reebanay iyagaa maal geliyay iyagaana iska lahaa wax badanna way ka sheegeen halkaasi inaguna si kooban baynu ugu jawaabaynaa runtii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland de nidaam baynu samaysanay ay isku bedeleen afar madaxweyne maye waxaan odhan karaa saddex madaxweyne shan madaxweynaha Soomaaliland soo maray laba ilaahay uma qadarin inay nidaamka xisaabta qaranka ay isku bedelaan laakiin saddex madaxweyne isku bedelay cod shacab uma la isku bedeli doona wax kale oo ka saa'idsan oo dhacayaana ma jiraan dadkaana laga rabaa codka si aadaab leh oo wanaag lana waa looga rabaa ninkii aan uga rabina iyaga shacbigu u jawaabaya oo way ridayaan oo codkooguma qofku xaq u leeyahay ama qofku afka iska xumeeyo ama ficil ha la yimaado intuu darab ha sameeyo waxaan xalay maqlaya cabdiraxmaan cirroole tareenkii doorashadu u dhaqaaqay ciddii hor istaagtana uu jiraya horta cabdiraxmaan tareenka darawalka ma aha cabdiraxmaan tareenka rakaab buu ka yahay laakiin ma taqaanaan cidda darawalka ka ah ma taqaanaan cidda darawalka ka filaya xasan sheekh maxamuud baa ka darawal sababtaan idin sheegaya haddaad xasuusataan tareenku u dhaqaaqay xasan sheekh baa ku ololeeyey tareenkaasi Soomaaliland 37 sano ka dhaqaaqi waayey cabdiraxmaan uu jidka Soomaaliland wax ku doonaysa soo raac tareenkaasina qaranka Soomaaliland kama suurta galaya kamana suurta gelin laakiin waxa ku leenahay fariimaha aan wanaagsanay madaxda xamar ku ololeysato iska daaya nimanka malaha barnaamijyada waxay waayeen baa filaya Soomaaliland gudaheeda lagu ololeeyo cabdikariim baa noogu weyn caawa xisbiyahani day dadka seminaar u furo waxa weeyaan u sheeg qaabka ololaha iyo dadka wax loo weydiisto waxa kale oo arkay xirsi oo isna leh ciidankii qaranka lama hambalyeynin oo mucjiso weyn xalay inuu xisbiga wadani ciidanka qaranka hadlo oo ogtihiin ciidanka qaranka noocyadiisa kala duwan buliis bad sirdoon isagoo wiigan joogin buu sirdoonka dagaal ku qaaday haddana wuxuu lahaa xalay ciidankii qaranka lama hambalyeynin oo ilmadii xaaska filayaan waana nifaaq siyaasi ah ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland shalay jumca ahayd waana maalin cibaado munaasabadaha qaranka dibna waa loo dhigi karaa horeyna waa loo soo dhigi karaa waana laga maarmi karaa wax mushkiladu jiraay ma jiraan laakiin inuu xisbiga wadani xalay ka hadlo ciidankii qaranka iyaga daweynu garanaynaa laakiin buugna waa laga diyaarinayaa documentaryna waa laga diyaarinayaa waxay geysteen taariikhduna waxay xusaysaa shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland oo la horkeenayaa